maalin un kadib markii hay'adda qaramada midoobay ee FAO ay ku dhawaaqday in ismaamulkani Mandera uu yahay ismaamulka caagan ayaxa ayaa wararka aynu ka helayno deegaanka Ramo Dhiimto ee waqooyiga Mandera ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ayax uu ku soo duulay halkaasi sida wararka ay sheegayaan ayaxa ayaa soo gaaray deegaanka Ramo Dhiimto galabnimadii Isniinta shalayto kadib 70 sano oo wax ayax ah aan halkaasi laga soo sheegin barasaabka Mandera mudane Cali Ibrahim Roba oo war qoraal soo saar ayaa waxa uu ku sheegay in waaxda beeraha countiga Mandera ay xaqiijiyeen ayaxa ku soo duulay deegaankaasi xilli qoraxda ay sii dhacaysay galabnimadii Isniinta shalayto ayaxa ayaa ka soo duulay dhanka xuduudda Itoobiya ee dowlad deegaankani Mandera uu la wadaago ayaxa ayaanu ku fiday dhul gaaraya 2,000 oo hektar dowladda ismaamulka Mandera ayaa dowladda dhexe ee dalka ugu baaqday inay si degdeg ah wax ugu qabato ka hor inta aanay ku faafin ayaxani guud ahaan ismaamulkani Mandera si kastaba ahaatee ayaxa ayaa saameyn ku yeeshay gobolka oo iminka abaaro daran ay ka jiraan waxaana laga cabsi qabaa inuu baabi'iyo taaqi ay ku noolaayeen xoolaha iyo beeraha dadka ay ku tiirsanaayeen Ibrahim Yare warbaahinta Dawa.